magacaabista maanta mahad salaad loo magacaabo hay'adda nisa kuma habooneyn mahad xil kale in loo magacaabo mahad ku haboona ku day mahad waxa waa amniga qaranka ku day kuma haboona madaxweyne amniga qaranka waxaa la doonayaa qof qibrad iyo aqoon u leh in xilkaas loo magacaabo hadda madaxweyne waxa ka rabtaa qarxiidu inay soo bataan oo waxa waaye Soomaali laga adeegto ciidan mahad salaad ciidan waxa uga soo dhawaatay waxa waaye badbaado qaran uga soo dhawaatay yeelkadeede qofkii soo didaalay ee soo dagaalamay ee guushaada waxa weeye ka soo shaqeeyay abaalmarin kale uu kugu leeyahay maahane inaa waxa weeye indhaha inta istirto aa xitaa magacaabistii waxa weeye dawliga ahayd aa qalado waxa weeye wax la qaadan kara maaha mudane madaxweyne hay-addaas waxaa ku habboonaa haddii xitaa doonista dam jadiid iyo daljir aan fiirino oo u racno axmed macalli fiqi axmed macalli fiqi oo daljir ay wadatay aaba uga habboonaa mahad salaad xilkaas sababtoo ah axmed macalli fiqi amni waa ka soo shaqeeyey wax badan oo fahamsan yahay mahad salaad waxaa la rabay xil kale in loo magacaabo wasaaradda cadaaladda social media tareenka madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii ay fiiriso sida uu u dhaqaaqay waxaa muuqata tareenka xasan sheekh maxamuud hal xaafad inuu u raran yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay u soo jeedinaysaa wasaaradda cadaaladda inuu tareenkiisa xaafadaha soomaali weyn oo dhan u raro dhaqaaqa tareenka uu madaxweyne u dhaqaaqay waxaa laga qiyaasi karaa dhammaadkaaga halka uu yahay dam jadiid iyo daljir cid aan ahaynna sababsan maysid dam jadiid iyo daljir madaxweyne xasan sheekh maxamuud afarta sane soo socota wixii ka hadlaaba ayagaa ka hadleeyeen sababtu maxay tahay waxa ay ku leeyihiin annagaa kaadida kuu soo cabno waxa weeye xafiiska ku keennay hebel magacaaw kan magacaaw madaxweyne xasan sheekh maxamuudow magacaabistii waxa weeye madaxtooyada aa samaysay hal dhinac ay u rareed hal xaafad ay u rareed magacaabista waxa waaye ka dambaysana hal xaafaday u rareed marka aan sidaas leenahana waxa waaye cid gooniya wasaaraddu waxba uma diidana balse waxay madaxweynaha ay celcelinaysaa madaxweynihii celcelinaysaa inuu cadaaladda iyo soomaali weyn inuu u dhexeeyo ayay ku celcelinaysaa madaxweyne xasan sheekh maxamuudow tareenkaada xaafadaha soomaali weyn oo dhan u rar tareenkaagu hal dhinac u raran yahay haddaan runta la sheegin beenta la sheegayaa axmed macalli fiqi oo daljir ay wadatay marwa fertility center xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmola-aanta ragga iyo dumarka alla ayaa owlaadda bixiya ee hamyirada gogasha dhiciska dilinka burobiyoodka iyo xanuunada kale ee taranka fadlan nagu soo booqo xarunteenna muqdisho taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda mahadsan ayaa ugu habboonaa markii doonista dam jadiid iyo daljir la fiiriyo qof aqoon iyo khibrad u leh u magacaaw shaqada aad magacaabayso magacaabista mahad salaad aad u magacaawday khibrad iyo aqoon uu leeyahay ka soo shaqayn hor uu ka soo shaqeeyey uguma aadan magacaabin war soomaaliya beledikuna aragtihiina komantiga nagula wadaaga magacaabistii madaxweyne xasan sheekh maxamuud hore uu u sameeyey iyo midda maanta uu sameeyey bal aragtidiina ka dhiibta iyo tareenka madaxweyne xasan sheekh maxamuud halka uu ku dambayn doono tegi doono muuqaalkaana sii sheer garaya oo lay garaya si u gaaro shacab badan daawada haddaan lagu cusubtaa lagu soo biir haddaa hore noloo joogtana waa ku mahadsantaa daawashada muuqaaladeeda muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka gaari doono waxaan kuugu yeedhay inaad biilka reerka adiga dirtid xawaaladahana waad ogtahay waa fayl asalay walaalay adduunkaad ka habe abbaa soo baxay eege ee miyaadan ogeyn oo muxuu yahay abkaasi ma ogiya baysii baa la yidhaahdo haddaad joogto amerika iyo haddaad joogto yuruba asagaa fududeynaya arrintaada baysii xaggaan ka heli karaa mobeelkaagaun baad tegaysaa balay stoorkaad galaysaa baysii baad soo dejinaysaa bartaasaad ka diraysaa meel walbo dadkaa ugu joogo halkaasay lacagta ugu tegaysaa dhammaan bulshada waxaan leeyahay baysii la soo dega oo biilka iska dira